guddida xalinta khilaafaadka iyo soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Puntland ayaa shir jiraayay oo ay ku qabteen xarunta baarlamaanka ku soo bandhigay xubnaha baarlamaanka cusub ee Puntland injineer maxamuud axmed xasan afayeenka guddida khilaafaadka iyo soo xulida xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa ugu horeen ku dhawaaqay soo bandhigida xildhibaanada cusub markii ay arkeen xeerkii madaxweynaha lambarkiisu ah 159 ee December 3-deedii kuna saabsanaa magacaabista guddida markii aanu aragnay qoraaladii beeluhu ku soo xuleen xildhibaanadooda markii aanu aragnay kala saarida dacwadaha hubinayna qoraalada asalka ah ugu dambeyna ay saxeexeen isimada iyo cuqaasha ugu dambeyn markii aanu dhageysanay laana tashanay isimada iyo beelaha Puntland waxaanu go'aan ku gaadhay inaanu soo saarno oo dhejino 66 xubnood ee noqon lahaa wakiilada Puntland arintaas waxaa laga yaabaa inay dad badan baa soo qortay araajida oo soo abaalay gareeyay xubinimada golaha wakiilada uqaal iyo isimo ayay ka soo saxeexdeen dhammaan khilaafaadkaas oo dhan dib baan u eegnay waxaanu marjax ka dhiganay isimadii soo saxeexay annaka oo mid mid ugu tagnay guryahooda cidii khilaaf ka jiray cidii aan khilaaf ka jirin isimada wixii ay soo qoreen sideedaanu u gudbinay wixii khilaaf galay waxaanu dib ula xiriirnay isimada waxaanu dib ula xiriirnay cuqaasha waxaanu gaar u aragnay beelaha wax isku haysta kadib waxaanu kala saarnay nooca khilaafyada markii aanu aragnay nooca khilaafyada intaanan gudagelin waxaanu sameynay hab loo raaco kaasoo aanu aakhirka u soo gudbin doono warbaahinta iyo golaha wakiiladaba oo aan ku kala saarayno wixii khilaafaad ee jiray iyadoo aan khilaafaadka loo eegin beel gaar ah qof gaar ah gobol gaar ah Ismaaciil Maxamed Warsame xogayaha baarlamaanka Puntland ayaa intaas ka dib wariyasha u akhriyay liiska 66 xubnood ee baarlamaanka cusub ee Puntland anigu waa xogayaha baarlamaanka golaha wakiilada Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame waxa guddiga khilaaf saarista iyo ansixinta xildhibaanada cusub ay ugu wareejiyeen nuqulkii rasmiga ahaa ee golaha wakiilada kaasoo siinaya warbaahinta Puntland iyagoo u gudbin doona gudaha iyo dibadda iyo cidii danayaal oo dhan liiska xildhibaanada golaha wakiilada Puntland magaca xildhibaanka iyo gobolku ka soo jeedo lambarka koowaad Saciid Maxamed Salaad Bari Karkaar iyo Gardafu goboladaas ay isku qoran yihiin magaca labaad injineer Jaamac Faarax Aadan Bari Karkaar aan Gardafu lambar saddex Maxamed Axmed Ibraahim Bari Karkaar aan Gardafu afar Maxamed Cismaan Xasan Bari Karkaar aan Gardafu shan Ayaale Yuusuf Ismaaciil Bari Karkaar aan Gardafu Cabdicasiis Ciid Maxamed Gacamey Bari Karkaar aan Gardafu Yuusuf Maxamed Axmed Gacashe Bari Karkaar aan Gardafu Cabdirasaaq Saciid Aadan Bari Karkaar aan Gardafu sagaal Maxamed Maxamuud Ismaaciil Bari Karkaar aan Gardafu toban Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan Iise Bari Karkaar aan Gardafu koob iyo toban Maxamed Nuur Saciid Bari Karkaar aan Gardafu laba iyo toban Ayaanle Galan Guuleed Bari Karkaar aan Gardafu saddex iyo toban Saciid Cali Maxamed Bari Karkaar aan Gardafu afar iyo toban Mustafa Bila Maxamuud Bari Karkaar aan Gardafu Salaad Xareed Cali shan iyo toban Salaad Xareed Cali Bari Karkaar aan Gardafu lix iyo toban Cabdiqaadir Cabdisalaan Sheekh Maxamuud Bari Karkaar aan Gardafu toddoba iyo toban Saciid Shire Maxamed Gaarcad Bari Karkaar aan Gardafu sideed iyo toban Cabdiraxmaan Saciid Faarax Bari Karkaar aan Gardafu sagaal iyo toban Saciid Maxamed Cismaan Bari Karkaar aan Gardafu labaatan Xasan Xaaji Saciid Maxamuud Bari Karkaar aan Gardafu koob iyo labaatan Cabdirasaaq Muuse Maxamed Bari Karkaar aan Gardafu liiskii bari baa dhammaaday laba iyo labaatan Cabdisalaam Xuseen Bootaan gobolka Nugaal gobolka Nugaal baa ku xiga Cabdisalaam Xuseen Bootaan Nugaal saddex iyo labaatan Liibaan Cabdullaahi Aw Cabdi Nugaal afar iyo labaatan Saciid Cabdi Samatar Nugaal shan iyo labaatan Maxamuud Faarax Warsabi waa Nugaal lix iyo labaatan Cabdidaahir Saciid Ciise Nugaal
تضبي الله بعثنا محمد فارح نوح وأنه قال سداد الله بعثنا برهان هذا وعبدي وأنه قال سقال الله بعثنا عبد الكريم حسين بوري وأنه قال سلطان سعيد حسين نور وأنه قال كوبي سلطان اسمان دلمر يوسف سناغان هيلان سلطان يلبا عبد الحكيم محمد أحمد سناغان هيلان صدح يا سلطان أحمد علي حاشي سناغان هيلان سلطان يافر محمد علي جوريد سناغان هيلان شن يا سلطان أبشر سعيد صالح سناغان هيلان سلطان يليح عبد الرحمن علي جبريل سناغان هيلان سلطان يتوضب سعيد حسن شيري سناغان هيلان سعيد داهر قدح سناغان هيلان عمر محمود إربد سناغ أن هيلان أفرطن إسماعيل عبد عبتيلة سناغ أن هيلان كوبي أفرطن عبد سعيد كفت أركي سناغ باكودو معطي لبي أفرطن سلبان محمد علمي سول أن عين عبد العبد فارح سول أن عين فرح أيديد عسوي سول أن عين عبد الرساق شامع عبد بيلي سول أن عين سعد غبشر قراد محمد سولان عين علي شاع فارح سولان عين كيسا أول علي بوبي سولان عين آذن حاج حسين إسماعيل سولان عين حرير قاس بوتالي سولان عين محمد عبد الله علمي سولان عين حسين ياسين حاج الديري سولان عين أحمد محمد شبريل سولان عين فارح سولب شامع سولان عين علي أحمد إسمان سولان عين عمر حاج عبد إبراهيم أكبر سولان عين أدنى وحنقل لنا ليسكي مدوب عبد الرساق ياسين عبد اللي مدوب عبد الرشيد محمد حرسي مدوب رحمة عبد الحبيب شامع مدوب عبد القادر فارح بوتان مدوب عبد الحكيم معلم ظاهر مدوب أحمد شامع عبد اللي مدوب نور الدين عبد الرشيد علي مدوب حسن حنقل محمد فارح مدوب علي شامع حسن مدوب محمد عبد ورسام مدوب وبالله التوفيق قد تيم بريس باسارن أركاسي كل مات جمع دبراني صومالي شانل قروي.